iscasilaada oo xilka iska casilay agaasimaha madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya ee madaxweynuhu uu magacaabay xuseen sheekh maxamuud doctor xuseen sheekh maxamuud oo nin degan ahaa nin wanaagsan ahaa ragga been lagama sheegay nin aad iyo aad u degan oo wanaagsan oo kuul ahaa anigu sidaan ku arkay oo ku aqaanay oo ku bartay ayaa maanta xilkii casilaad waraaq casilaada u gudbiyay madaxweynaha oo safar ah oo dhuusa mareeb u socda warkaasaan baaritaan galay oo galay oo galay warar kala duwan oon weli fadhin ayaa la ii soo gudbinayaa qofkii bini'aadamkaana waxaa fiican war muhiima oo fadhiya in una soo gudbiyo muhiimadda waxaan aadaynaa iga raalli ahaada waxaan aadaynaa iscasilaadda uu iscasilay aan aadaynaa laygaree sheergaree meel walbaba geli xasan sheekh maxamuud waa halka nina oo hawiye aan ku arkay hadeertaan oo aan abgaar ku arkay oo wixii isagay oo yiraa yeeli maah go-aankeeda qaad rag rag dhala waay wallaahi billaahi talaa inaan caawin been ka sheegay wixii nin la jooga ama nin la saaxiiba ama nin la shaqaynaya wax hadduu uu ka biyadida xasan sheekh adeer waa diduulee yeeli maah waa halka nin oo hawiye hadda ku arkay oo aan abgaar ismaan ku arkay oo yeeli maa yiraahda guuli aniga ii tah nimanka ma jeerteena ahaa oo dhihi jiray annaku abgaar inuu madaxweyne noo noqdaan jecelna oo abgaara ilaahu rabbi waa abgaar madaxweyne ka dhig yeeli maa nin ahaa oo horba u yimid ma inka yeelaay eebo wax kale miya haydiin nin abgaara wax diidaaya oo yeeli maaya dhahaya xasan sheekhaan ka hayaa sanadahan anu ama nin hawiyaaga oo dhee ixradayi ilkii aakhirkii runta markaan sheego odagaas waxa laga daba dhinta wuu galaa xuseen iyo asagu kulley agaasimiya madaxtooyada u ahaa shaqo madaxtooyada dhexdeeda alla isku qabtana rag waa ii soo gudbiyeen oo saasaa la yeelayaa ee saasaa la yeelo iyo shaqadan aniga alla ii madax bannaa inay siiyo aniga ma u madax bannaan shaqadan dadaasaan igu faragelinayay dadkaana meelaha laga saaro hadalla saas inuu soo gudbiyey maalmo ka hor oo madaxtooyada shaqadeeda hala ii madax bannaanay siiyo oo dadaa ifaragelinaya dadkan hala iga wareejiyo inuu soo gudbiyey maalmo ka hor waa la ii soo gudbiyey meel waxay leeyihiin isagay abshir bukhaariya isqabtay waa la ii soo gudbiyey meelna waxay leeyihiin hinde iyo isagaa qartab isiiyey gabadhii hindeaad madaxweynaha la socotay aa qartab isiiyey oo howl isku qabsaday agaasinkii oo asaga uu isyiri adaa iskale hindana ay maruqsatay alla isku qabta hadala fadhiyaan laakiin raadinayaa weli intaba way dhici karaan suurtagalna way noqon kartaa dadka ka agdhow meeshaasoon warsadana saasay ii sheegeen laakiin boqolkiiba boqol ila xog oga aal a oo rasmiya oo aan xigtay oo isleeyahay arrinku waa saan iyo saan iyo saan uu ninkan ka biya diiday weli maayo abshira isqabteen hinda isqabteen ma yeelaaya anugu xigasho lama yiraahda taas xuraansigaa la yiraahda xuraansigaas yarkaa inla wadaagayaa oo aan weli fadhin oo boqolkiiba boqol ahayn oo aan laaya intaas maanta dhul warkaas waa raadinaya laakiin waxaan ogsoonaa xasan sheekh maxamuud inuu waraaq ku qoray doctor xuseen sheekh maxamuud uu aadna u danaynaya xilka markii loo magacaabay aad iyo aadna ugu farxay aan ogsoonahay waxaana ogsoonahay inuu xilka xasan sheekh oo ka diran uu iska tegay oo aan la dhayn xisanaa ka ceyrshay xilkii iyadana waa guul kale farxad kale weye waxaan ogsoonaa weli qarankii inuu dabadiisa xasan sheekh hayo oo agaasimo madaxtooyada soo magacaabay aan ogsoonahay intaasaan oga iyadoo ninkan uu daraynayo xilka oo aad u daraynayo oo laysku garbinayo intaasoo qof agaasimaha raadinayso oo xasan ka soo xushay wuuna soo istaajiyey maantana isagoo xilkii ka cayrin ayuu isagu waraaq soo gudbiyey istiqaalaha xilka waa laiska casili karaa waana laysku magacaabi karaa ceeb maahan inuu iska casilo wuxuu ka biya diiday oo ka biya diiday doctorkaas oo nin degan aan ku aqaanay aa dhici karta inay jirto xuseen sheekh maxamuud maxamed waxaa leenahay adeer macano adna xil kale allaah kuu sahlo nin degan oo waxba laga sheegi karin oo aqoonyahana ha tahay oo doctora intaa shaqada soo qabatana sharafkii a usoo samaysay madaxweynahana ajir allaah kaa siiyo iyo wanaaga usoo samaysay adoo dayn laguu leeyahay inaada bixinaan rajeynaya xisaabtii iska wareejiso faylalkii soo celi
نور بو حلك كتجو إسكع سيلنا يسوى حلا دومن ورك الله صدق هذا وحي شيء جيان حسين شيخ محمود يوحى صاحبها وسيركا جناح سجا مقعد سما قناه وسيركا جناح سجا يو حمسة إسقبتي حسن شيخ ما داب ونكا نكا صاحب لها وعكيري وعكيري حسن شيخ نكا نكا ما كقبت ونور قركو علي حسن شيخ روح يرى انو الدولة داس ان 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 قلها وسير هذي يو وسير كود وصر رأيو او رئيس الوزارة مفرق الشني ان نكا انو نكا سلاع عراضي او لحنا قصي هاي او رئيس الوزارة يأيس هايان وسير كاقنا عسيقنا ايضا حنك لها تيرتو صعودة إلى بدن أسفير يا عية أم بقول كيف بقول أهين أو نكر إسكو عسيل كروس ورطة جلا أيام مريها لو رجع لكن إيش أيدتك أت أفكو وهايا ما تحتوي يدع أو كده حصعد هند إيوه أين يا نكر يا دكتور حسين الشيخ محمود قرت بسيرة قرت ما مر على إسكو قبت هند جيس كود ديره ويلي يدو طايلة صعدة يا الله اللي كرينا علسو ولا حسن الشيخ ولا الكيس حسن الشيخ أبيس إن عناه ولاش يسوى إن عرسه يلا هالذكر يدريس أي سقى بالله دارنا حسن شيخ الروح يسال الله دارنا وجيس كلو قبنا هالكاس كلي نفي عن أود جن أو سيدا نكاس أو كلا للمسؤول ها دكتور حسين الشيخ محمود هلا صار ما جعابه أصغر النمو لكسنه ها شرف له سيدا عن كبرت أنا أنت هرست يا جون سلامي الله شيك يستوى وإفريسي ولي نقدرين بدمو نقفل بأنه لا شك يستوي استجربوا حسين دكتور حسين الشيخ محمود أنت عن كأرك تليانك أو تشوقني نشرف له نن مسؤولة أو أدي أد مسؤولة ويدقن ودقن وقفل بو يستاغي قفنا إسكلويني مركا أسأل حلفي عن الله سي حساب ترى إسكسو وريتش.